daayib oday dhintay uu Cabdiraxmaan Khaliif la oran jiray ba 2007 iga sheekeyay wuxuu dhigay Kismaayo niman Soomaaliyeed oo jooga oo la yiraahdo jinkay soo dajiyaan oo qoliyahan saraakiishana sixirka iyo balaayada iyo u sameyn jiray ayaa waxay i diray nin mas-uul oo hadda hadalkii sheegi maayo nin dhintay oday ah oo jeneraalay Soomaaliyeed ka mid ahaa ayaa wuxuu dhigay nimankan taa u tagto xaalku waa xun yahay bal igu yeeg asagu wuxuu ahaa xirtii uu soo ay soo tababareen ruushka Cabdiraxmaan Khaliif waad garanaysaan daayib marka asaga iga sheekeeyay Canada Toronto iga sheekeeyay 2007 rag badanna way ila joogaan oo laakiin waxba magacaabi maayo marka nimankii markaan keenay oo odagu u yimaadeen jeneraalku u yimaadeen yaa waxaan idhi buur maxaad sabaysaa idinku waxay dhahay anagu jin baan u yeernaa soo dejinnaa wax bashar looga baahanya baan soo qabannaa ninkii la garan waayo warkiisa la bixin waayo jinkan ku daraa waa la kala fiiqaa haddaad wadaas waasho waan kugu sii daynaynaa dadna boor baa kaa kacahay waxaan idhi buur war waxaan uma aaminsanayn muruq iga bixi waayo halkaa dambe igaga jiri oo insi iga saari waayo nimanka jinkeed sheegaysa intaad u jeedho muruq ayga bixiyeen asagaa waa dir ruux ka caawin adag marka wuxuu yidhi nalka waa in la damiyo jinku ma ogola iftiin fayrasi baa la damiyey tariigi baa la damiyey nalki baa la damiyey waxay dhahayn buu gooni istaag iyo in baaluhu ku tuman dadka kale gooni fadhiiso gooni baa lay fadhiisiyey markaasa meeshii garab waxaa laga saaray waxaad mooday buuri bir culayska inuu shamiito iyo tirir waaweyn qaban hayaa mooyeen wax bini aadan suuraysan karo markii laba goor lay camujujiyo oo feeru jabi gaari yaani bas iga dhaha bas warkuu waa baalaa qorshooda wax bini aadan xamili kara ma laana waa caalamul ghaib isku baab ma nihin isma fahmi karo islama qabsan karo saa darteed buu nabigu uga tagay saxaabada oo keliga ugu tagay tayib nabigu le maxay yeelay waa basharka waxbuu kaga duwan yahay waxbuu kaga duwan yahay maxay yeelay wuxuu nabigu qaaday u dul qaadanaya aadama ma xamili kara ataani daaci aljin jin baa ii yimid wafdigoodii fadahabtu macha waa raacay jinni hadda wadduu ku dhaakaala waan israacaynaa ma hor baan ka rabnaa xoogay jinkaan kuu geynayaa waad carar lahayd oo wadaad macalina ayo hadda magaciisa sheegay muxuusan qallaafa garan baan u malayn yaa wuxuu ii yimid 2001 buu ii yimid gabadh ka xanuunsata dugsiga joogtay buu qur-aan saaray markaasa jin ka hadle jinkii baa waxay wuxuu yidhi ka baxa gabadha maxaad ka rabtaa ka baxa faryad bii xitaga ka sameeya socda waxay dhahen waan ka baxaynaa kunoos laakiin hal shart ayadaan ka baxaynaa adigaan ku gelaynaa bay dhahen kabihi buu ka soo cararay waadku cararaya oo wax kaba wadanin iyo sigii iska igu yimid macalin baa dugsi qur-aan dhiga aidka ka dhigi jiray haddu magaciisa waxba sheegin rag badan baa garanaya haddaan sheego marka waxaa weeye nin howlo badan baa marka isagoo cararay maxaa u cararday baa haddii jin yiri waan ka bixdaan ku galaya maxaa i fadhiisayay bari meesha marka bini-aadanku jinka aad bay uga cabsadaan aad bay uga cabsadaan waana ninka wuxuu sameeyey jin baa markii ugu horreysay jin ka dhawaaqay gabadh buu ka baxay ka baxaa afka ka baxay buu afka gabadhii baa afka derbiga ku karacday ilkihii oo dhan baa ka daatay lama ogta meesha ka baxaan bay ruux u dhacaaya in faraha iyo lugaha iyo meelaha u dira atraafta loo dira markaad ruux ka saaraysa baalka jinka meelaha atraafta ayaa loo dira faraha iyo lugaha iyo cagaa ka baxba la yidhahdo meel duleesha ka baxba lama yidhaahdo dhegta ka bax haddaad dira dhegta fuqaysa ruuxa isha ka bax ishaa soo boodaysa marka meelaha atraafta loo dira afka ka bax buuri gabadhii baa derbiga la dhacday afkii sidii qoolay biyo cabay ilkoo dhan baa ka daatay aafa dhibaatooyin badan u geystay wadaadka marka markuu cararayn baa ugu daraa wixii kale waa iska roontahay kabihii uu ka cararay dugsiga dhannaaba